maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad ayaa maanta fulisay xukuno kala duwan iyo dhageysyo dacwadeed ciqaabeed eedaysanayaal gaaraya ilaa iyo 8 ruux eedaysanay daawud ibraahim isaaq salaaxuddiin waxaa lagu soo eedeeyay inuu ka tirsan yahay ururka al-shabaab wuxuuna hormuud ka ahaa 28-ka bisha labaad ee sanadkan raggii weeraray hotel makka al-mukarama oo ku geeriyoodeen kuna dhaawacmeen dad shacab ah waxayna maxkamadda ku xukuntay 10 sano xarig ah taliyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida qaybta lixdanaad gaashaan la sare aadan abuukar maxamed ayaa ku dhawaaqay xukunka ujeedda xukun maxkamadda taariikhdu markay ahayd 20-kii bishii 6-aad 2019 maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad waxay u fariisatay dacwad qaabeedkii loo haystay eedaysane daawuud isaaq ibraahim oo loo yaqaano salaaxuddiin inaan nuurto maxamed cabdiraxmaan 23 jir ah ku dhashay degan ufurow ka tirsan ururka nabadiidka ah al-shabaab kaasoo xafiiska xeer laalinta ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad kusoo dacweeyey inuu ka tirsan yahay ururka nabadiidka al-shabaab lana shaqeeyo islamarkaana uu ka mid ahaa kooxda weerartay hoteelka makka al-mukarama ee xamar taariikhdu markay ahayd 28-kii bishii 2-aad 2019 oo ay ku geeriyoodeen kuna dhaawacmeen dad shacab ah uuna isagoo kooxdaas amiir u ahaa sida uu maxkamadda ka hor qabtay laguna soo qabtay degmada baydhabo 28-kii bishii 3-aad 2019 isagoo doonaya inuu ka fuliyo fal amni darro ah dood dheer kadib maxkamadda markay aragtay eedii soo gudbiyay xeerlaalaha ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad oo ku xusneed aayadda 33-aad suuratu al-maida iyo qodobka 221 xeerka ciqaabta ciidamada ee xeerka ciqaabta soomaaliyeed iyo qodobka 1aad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida markay aragtay qoraalka maxkamadda ciidamada qalabka sida horteeda looga hor qoray eedaysanaha uuna ku qirtay inuu kooxda al-shabaab ku biiray 2012 islamarkaana uu ahaa amiirkii kooxdii weerartay hotel makka al-mukarama 28-kii bishii 3-aad 2019 balse uu ka baxsaday intii uusan weerarka dhicin iskuna soo dhiibay baydhabo markay dhageysatay doodii qareenka oo ahayd in eedaysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududee sidaas darteed maxkamadda waxa u caddaatay in eedaysane daawuud ibraahim isaaq salaaxuddiin uu yahay dembiila galay dembigii lagu soogay waxayna ku xukuntay 10 sano xabsi ciidan ah ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxa uu furaan racafaan eedaysane maxamed cabdulaahi cismaan waxaa lagu eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda al-shabaab waxaana laga soo qabtay gudaha magaalada baydhabo xilli uu damacsanaa inuu fuliyo fal dembiyeed sida uu sheegay taliyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida qaybta lixdanaad gaashaan la sare aadan abuukar maxamed waxaana lagu xukumay ilaa iyo 5 sano oo xarig ah marka laga soo tago fulinta xukunka kala duwan waxay sidoo kale maanta maxkamaddu ay dhageysatay dacwad ciqaabeed kale oo loo haysto ilaa iyo 8 ruux oo dilal iyo dhaawacyo kala duwan u geystay dad shacab ah waana 8 ruux ka mid ah rag ka tirsan ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed 11 maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad waxay u fariisatay dacwad ciqaabeedka loo haystay eedaysane maxamed cabdulaahi ibraahim ina abbaay macalin aadan 25 jir ah ku dhashay degan iidaale ka tirsan ururka nabadiidka al-shabaab kaasoo xafiiska xeerlaanta ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad kusoo dacweeyey inuu ka tirsan yahay ururka nabadiidka al-shabaab lana shaqeeyo lana soo qabtay 24-kii bishii 4-aad 2019 isagoo doonaya inuu fal amni darro ah ka fuliyo degmada baydhabo dood dheer kadib maxkamadda markay aragtay eedii uu soo gudbiyay xeerlaalaha ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad oo ku xusneed aayadda 33-aad suuratu al-maida iyo qodobka 221 xeerka ciqaabta soomaaliyeed iyo qodobka 1aad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida markay aragtay qoraalka maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta lixdanaad looga hor qoray eedaysanaha uuna ku qirtay inuu kooxda al-shabaab ku biiray markay dhageysatay doodii qareenka oo ahayd in eedaysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududee sidaas darteed maxkamadda waxa u caddaatay in eedaysane maxamed cabdulaahi cismaan uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo ogay waxayna ku xukuntay 5 sano xabsi ciidan ah ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxa u furaan racfaan xasan kulmi afra cna tv baydhabo